waxaa sarif layaasha la faraya xayt aanan banka ka soo bixin cidii ku sariftaa inta laaba laga qaadi doon waxaan bulshadu wargelinaynaa maanta raydka in lagu dhaqmo la doonayo inuu yahay 9300 oo gacanta hore ah iyo konton 9300 iyo konton oo gacanta hore ah iyo 9400 iyo konton oo gacanta dambe ah waxaan kale xoojinayaa waayaduna ololaha labaad aynu ku qaadi doonaa goobaha waxbarashada oo guddida anigoo tix raacaya guddida kor u qaadidda iyo tayeynta shilinka Soomaaliland go'aamadii ka soo baxay ee ahaa in goobaha waxbarashadu shilinka Soomaaliland lagu qaado waxa weeye ardayga aad 30 dollar ka qaadaysaan ama 50 dollar ka qaadaysaan inaad kaash ugu dhufataan Soomaaliland shilin inaad kaga qaadaan agaasimaha guud ee bankiga dhexe ee Soomaaliland Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar oo maanta shir jiraa ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlgal uu bankiga dhexe ee Soomaaliland ka fuliyay suuqyada sarifka dalka kaasi oo hoos loogu dhigay qiimaha dollarka isla markaana kor loogu qaaday qiimaha shilinka Soomaaliland agaasimaha waxa uu sheegay in guud ahaanba suuqyada sarifka dalka lagu sii daayay lacag badan oo shilinka Soomaaliland ah waxaanu fariimo kala duwan oo digniin oo kama dambaysay u diray qaar ka mid ah sariflayaasha dalka isagoo sheegay in ka baanahan ay ka shaqeynayaan sidii hoos loogu dhigi lahaa sicir bararka dhinaca dollarka agaasimaha guud ee banka dhexe ee Soomaaliland Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina nabiyina maxamed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 7-aad 2024 waxa weeyaan waxaan howlgal ka fulinay suuqa xagga sarifka innagoo la dagaalamaynay sarif bararka beryahan ku yimid suuqa isku sarifka lacagaha qalaad taasoo aan samaynay inaynu suuqii lacag dollar ah gelino kana soo saarna kaashka Soomaaliland shilinka ah waxa weeyaan waxaan bulshadu wargelinaynaa maanta raydka in lagu dhaqmo la doonayo inuu yahay 9300 oo gacanta hore ah iyo konton 9300 iyo konton oo gacanta hore ah iyo 9400 iyo konton oo gacanta dambe ah waxaan fariin u dirayaa dhammaan sariflayaasha dalka ka shaqeeya ee ku shaqeysta isku sarifka lacagaha qalaad lacagta Soomaaliland shilinka iyo dollarka marka la isku sarifayo wuxuu banku jaangooyay in lagu sarifo maanta reydka maanta oo maalin waliba reydka uu isbedeli doono reydka maanta 9300 gacanta hore ah 9400 gacanta dambe inay siin doonaan oo dollarka ah shilinka iyo dollarka marka la isku bedelay lacagaha kale kama hadlay waxa weeyaan sida xeerka banku u dhigay banka dhexe wuxuu waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo xasiloonida lacagta korna u qaado tayada shilinka Soomaaliland si laash ligeedo ama sidaa daraaddeed waxaa sariflayaasha la faraya rayd aanan banka ka soo bixin cidi ku sariftaa inta laaba laga qaadi doon waxa weeyaan markii hore dollar yariyad ka cabanaysay maanta suuqa dollar wuu yaallaa Soomaaliland shilinna wuu yaallaa suuqa sidaa laajligeedo maadaama banku lacagtii Soomaaliland shilinkii uu guray inta saayidka ku ahayd suuquu dollarna soo geliyey sariflo waliba reydka uu banka u gooyey ma dhaafi kara waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa meheradaha markay dadku wax ka iibsanayaan marka shilinka Soomaaliland ay ugu sheegayaan ay dollarku sarifayaan lacag xadka ka baxsan ku sarifay inay iyaguna joojiyaan qofkii lagu arkaa ama bulshada ay ka soo cabataa oo cadeymihiina loo soo diro meheradaasi tallaabo iyadana laga qaadi doono waxa weeyaan waxa mamnuuc ah oo qaladna ah sharci darana ah reydka banka aanan soo saarin oo aan ka soo bixin qofkii ku dhaqma
لكن ريت كبانك كسو بحون بالغو دغميك وحن نغلص عن دونتان سبح ديبا مركيات صوتوستو ريت كبانك سو سيداي ادي كو دغمي ويدا ولي حوق عن وقت كينيا صريف لياش وحوين ليزن كان اوال لغالا نقن طلابان اوال لغا قادي وحوين وحا واجب كوا ان ريت كبانك عددك بلشدن وقادي عدد بلشدو النحي ويدا أنا قبل شدي كمسؤول. أنا جواش بنجا سعري هاي. إن كف كرنو وحوضن تابو شد. وحويان وحن لحظ ليا. ومر لبعض وجو علينايا. جنع سطاد يجون. بقارك وحلاقي يبسنايا. كالين تشدالك لقاك شو بنايا. مهردة أما تكانك وحلاقي يبسنايا. سوبر ماركت كوحي يبنايا. كمدغ مكريسان كنا. بيس كرايا. او كوستا لاي ريت كبانك يديكونا واحد داتك وقصري فيسان لعاكت الدولار كمالك ادوحكوية بنيسان وعنك لوحي وچينية وايضونا اولوها اللباد اينو كو قادي دونا قوباها وحبرشادة وقودي دا عانيقو تح راعي قودي دا كرو قادي دا ايه تايين تشيرين كسومال لان قوامدي كسو بحاي ايه اها ان قوباها وحبرشادة شيرين كسومال لان لقو قادي waxaan ardayga aad sodonka doorar ka qaadaysan ama kontonka doorar ka qaadaysan inaad cash ugu dhufataan Soomaaliland shilling aad kaga qaadaan wasaaradda waxbarashada hore wareegtay uga soo saartay marka waxaan faraya dhammaan maamulayaash ka masuulka goobaha waxbarashada inaad shilling ka Soomaaliland adeegsataan waxaan kale oo ayagan halkan aan ugu sheegay ama aan fariin uga diray shirkadaha lightka waxa weeyaan rate kiina at kubays karee ama ku saleeya inaad bulshadii ugu sheegtaan lacagtaad ka doonaysaa shilinka Soomaaliland waxay kamid ahayd wareegtadii ka soo baxday gudida la dagaalinka sarif bararka iyo tayinta shilinka Soomaaliland sanadkii hore dhamaadkiis waxaan kale oo iyaguna u sheegayaa ama la faraya dhammaan dadka suuqa seelada xoolaha ku iibiya iyaguna inay ka taxadaraan waxaan iibinayaan inay dollar ku qaadaan xoolahaana diibinaysan ku iibiya shilinka Soomaaliland waxa weyn inagu lacagteena aynu leenahay waa shilinkan inagu aynu leenahay aynu inagu ku qoranayo dalkeenu leeyahay oo astaanno ah laakiin shakhsiyaadka yareynaya isticmaalka shilinka Soomaaliland ayaguna talaabo laga qaadi doona waxa weyn wareegtooyinka ka soo baxa xukuumadana aad u adkeeya waxa weyn hadda kadibna waxa sarifka suuqa sarifka si joogta ula socon doona kormeer u diri doona banka dhex haddii kor u qaada ama qilaafta reedka banka ka soo baxa waxa weeyaan talaabo laga qaaday way dhamaatay waqtiga lagu bariyay sarif la wax lagu sheegay intaan wixii ka badan waa sharciga lagu la tiigsada annaguna waxa waajib ah inaan suuqa la socono wax ku soo kordha iyo wixii iska dhimaba markaasi aan ugu jaangooyno dheel reedkeena ama dhaqdhaqaaqa maalinta inuu soo saarayno isku sarifka lacagaha qalaad haduu aalid insha Allah marka waxa weeyaan maanta waan ka howlgalnay suuqii insha Allah kuma joogsanayse maanta kaliya wuxuu socon doonaa howlgalka iyo ilaalinta isku sarifka lacagaha qalaad ee suuqa sarifka iyo kormeerka iskuulaadka ee lacagaha waxay ku qabanayaan iyo qoloyinkan leerka inagoo si adkayn doona wareegtooyinkii ka soo baxay gudida tayeynta shilinka Soomaaliland sanadkii hore waxa weeyaan in insha Allah day by day wax ka qaban doona bulshada waxaan ugu bishaareynaa adiguna aan idin sheegayna idin ogeysiinayna inaad ku dhaqantaan reedka banku soo saaray qofka idin kaga qaadi waayo la soo xiriira banka talaabo laga qaadi doona adigoo lacagta si aad ugu dirteen iyo wuxuu idinku soo dalacay inoo soo gudbinay of course. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.